رمضان كريم أصحابته جنالك حقباري كسو دوادا موضوعنا مانتا جاكو موسانيفو qofka amaanta ka hadlayna waa qof caan ah laakiin caanimadiisa kuma uusan helin shaqo uu qabtay ama wax cusub oo adduunka ku soo kordhiyay laakiin wuxuu ahaa ninkii ugu weynaa ama ugu horeeyay abid ee noqday wasiirka haweenka inta taariikhda aadanaha la ogyahay magaciisana wuxuu noqday mid ku caan baxay lama caamilka dumarka Jacob Musaneef wuxuu ku dhashay waddanka Talyaaniga taariikhda markay 2 Abriil 1725 wuxuuna ahaa ruwaayadiista iyo qoraa caan ah wuxuuna hawilka ay dhashay atirishadii Talyaaniga ee Zainetta Ferrucci waxayna ahayd xaaska atorihii Giuseppe Gainotti sidoo kale Jacob wuxuu ahaa curadka 6 walaalihiis ah hooyadiis waxay uga tagday ayeeyadii si ay u kariso una tarbiyeyso waxayna ayeeyadiis geysay iskuul waxayna korinaysay ilaa uu ka qaatay shahaadada doctora ee qaanuunka isagoo jira da'da 27 sano kadib markii ay dhimatay ayeeyadiis wuxuu galay kaniisad si uu noqdo shaqaale diimeed laakiin shaqadaasi kuma nagaanin ee uu ka tagay muddo yar kadib wuxuuna u sii wareegay magaalooyin badan oo kala duwan sida Paris, Berlin, Warsaw, Budapest iyo Madrid wuxuuna bilaabay Jacob inuu ku shaqeeyo hibooyinkiisii badnaa ee Alle ku manaystay sida muusikada iyo gabayada laakiin muusan sii baran culuum kale si uu joogtay awoodiisa laakiin ruuxdiisa riwaayadaha iyo gabayada ayaa markasta ka anfacay inuu barto waxyaabo cusub ay soo kordhay Jacob waxa xukuntay noloshii mala awaalka ku dhisneed wuxuuna ahaa mid ku xeel dheer xiriirka uu la leeyahay dumarka taasoo xaqiisa ka wuxuu hiba u leeyahay sidoo kale wuxuu ahaa mid alifay kutubo badan iyo riwaayado wuxuuna kutubtiisa ugu caansanad ku qoray luqadda Faransiiska wuxuu ahaa mid ku dhex jiray noloshaasi ilaa uu ku dhintay magaalada Tashkov Fitashik 4 July 1798 waxaana la sheegaa intii uu noolaa inuu nolosha la qaatay dumar badan oo tiradoodu lagu sheego 221 dumar halkaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa mowduuceena maanta waana inoo mar kale